muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan degmada Dila ee gobolka Nowdal waxaa ka socday wacyigelin lagu joojinayo guud ahaan gudniinka gabdhaha waxaana barnaamijkan wacyigelinta joojinta gudniinka maalgelinaysay hay'adda UNFPI halka ay fulinayeen ururka dhalinyarada ee Ayoodha waxaana barnaamijkan ka faa'iideystay bulshada degan degmada Dila iyo tuulooyinkan hoostaga ee barnaamijkan lagu joojinayo wacyigelinta gudniinka gabdhaha laga fuliyay munaasabad maanta ka dhacday degmada Dila oo bulshada lagu wacyigelinayay joojinta gudniinka gabdhaha oo ay maalgelisay hay'adda UNFPI isla markaana ay fulinayeen ururka dhalinyarada ee Ayoodha waxaa ka soo qayb galay madaxda ururkaasi ka socotay maamulka heer degmo uqaal waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ugu horeen munaasabadan hadallo ka jeediyeen qaar kamid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka dhalinyarada ee Ayoodha oo ay kamid yihiin Idris Farax Muuse oo ah madaxa mashaariicda ururkaasi agaasimaha guud ee ururka Ayoodha Siyaad Cali Umar iyo Hodan Jaamac oo ururkaasi u qaabilsan waaxda caafimaadka waxayna munaasabadan ku soo bandhigeen faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan ay wadaan ee lagu joojinayo guud ahaan gudniinka gabdhaha waxaan markaa shalay aan joogay kala beed oo iyadana ka horseeyay degmada Gadile iyo degmada Boorama ee mashruucan sida wanaagsan uga hirgalay maanta dadku waxay diyaar u yihiin inay bayaankaasi gaarsiiyaan dawladda iyo cid kasta oo khusayso oo shuruuc laga soo saaro ama siyaasad laga sameeyo lagu xakameyn lahaa gudniinka fircooniga ama gudniinka caado dhaqameedka xun ah ee haweenkeena dhibaatooyinka badan u geysay mahadnaqina hay'adii naga maalgelisay ee UNFPA umadadeedii maanta inay noo joogaan laakiin awsabtoo weyda wato iyo daawleed anagoo iyaga afkoodii ku hadlaya waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii hawsha muday dadaalka ballaarada muujiseen waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa shacbi weynihii ay gaadhay hawshan fariintan ay gaadhay ee qaatay waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa in hawshii aynu fulinaynay ay midhadhal noqotay anaan ku rajo weynahay boqolkiiba in deegaanadii kale ee baahida ka jirtayna la gaarsiiyo haddaan ii xasuusiyo dhibaatooyinka uu leeyahay intii hore nooga socotay iyo inta imika ku cusubba waxa weeyaan waa dhibaato bilaabaysa iyadoo waxay tahay todoba jir taasoo ku soo dhammaanaysa ilaa marka gabadha la guursado ee ay wax dhasho runaantii waa dhibaato leh argagax cabsi dhimasho dhiigbax iyo dhalmalacaanba sidoo kale xogayaha degmada Dila Carab Cabdilaahi Oobsiye ayaa isaguna waxa uu ururkan Ayoodha iyo hay'adda maalgelisay barnaamijkan lagu joojinayo gudniinka gabdhaha ee UNFPI ku amaanay sida ay door muuqata ugu ciyaareen dhibaatada uu leeyahay gudniinka gabdhaha loo geysto waxaa iyaguna munaasabadan intii ay socotay ka hadlay qaar kamid ah bulshada deegaanadaasi ku dhaqan kuwaasoo marka la isku soo aruuriyo hadaladooda ay ku soo biyo shubanayeen amaan ay u jeedinayaan mas'uuliyiinta barnaamijkan lagu wacyigelinayo bulshada ee ka hortagga gudniinka gabdhaha wada waxayna sheegeen inay wax badan ka faa'iideysteen barnaamijkan Cabdi Fataax Axmed Hadwanaag News magaalada Boorama